sunanka badankood ay warinayeen xadiid xasana nuskada marka la eego nabigu calayhi salaatu wasalaam nin acraabi ah u yimid weysaday bar buu yiri saddex saddex buu baray nabigu wuxuu ku yihi marka intaa qofkii ka badiya faman zaada calaa haada ninkii ka badiya faqad asaa'a wa dalam ficil xunna waa sameeyey dembina waa sameeyey.